ragii la sinka ahaa ee la sharxay meelaha kale may soo bixin. marka la ordiyo xildhibaanada kaamigeen waa inay xilka ka tagaan wey. haddana cer waanu xilka ka tagay wey. haddii dowladdu ka baqayso cabdiraxmaan uu lacagtii dowladda isticmaalayo awooddii sharaf isticmaalayo walee guddoomiye ahay guddoomiye anugu ka xishoonnay. shaqaalihii wuxuu ka haysanayaa shaqaalihii shalayta xuquuqiyihii wax la socday maganasaay baarlamaanka la socday waa nin secretarygii ba wey lacagta daba siiday tijaara bixinayay. cabdiraxmaan haddaa dowladdu qaban weydo oo dee waa annaga iska qabanayna maaha nin speakere inuu nala tartamo maha awa speakernaba joojiyay waxaan annagii siinay u geli weyna baarlamaanka beri intaan isku qor waan wada helnay guddoomiye aanu noqonno inaan ka fiicnaa guddoomiye noqonayn saanaa guddoomiye ka dhignay. waxa weeye markaa ha laga daayo kambeynka yaa leenahay dhex socda waxyigelinta waxa lacag baa lagu bixiyey NGO na civil society wada beelihii ba ayuu tartamaya anugu kormeer baanu xaq u leenay saan beri tuutuusanaanka samayn jirna kormeer aan soo kormeerno wixii qaldan aan usoo sheegno commissionka laakiin baaruba la istabeeliyo lacagtii dowladda la isticmaalaya dee waxaanu arkaynaa inaan mkaa meeshii ay fawda tahay marka waxaan leeyahay diwaangelinta isdiwaangeliya hala siiyo diwaangelin wacyigelin gaara hala siiyo dadkii hore aan u footayn jirin oo qaadan jirin sanaagta bari soolsha hala geliyo dadka maanta doonaya inay isdiwaangeliyaan reer soomaaliland hore isku soaangeliyan waa ina extra la siiyaa wacyigelin la siiyaa muhiimadda la sameeyaa si nadiif ah ay laisku diwaangeliyaan laakiin anugu ogolaan mayno laba guddoomiyo midna dowladdu iska socota midna uu lacagtii baarlamaanka isticmaalayo NBA-da isticmaalayo inuu lagu kaamin garayo marka la kaamin garayo saddex isu kaamin garayaan waa in dhulkala la falgaraya la sinaada dhul aan sineen laguma ordi karo ha moodin aanu ka baqayno laakiin waa sharciga anugu ka baqi mayno midkoodna ka baqi mayno midkoodna ka baqi mayno waa soomaalida waa inaan kala taqaanaa ayaa hogaamin kara ayaa wax hogaamiyey ayaa wax sameeyey ninkaasa rikoorkiisa waa lahayaa laakiin waxaan sheegayna waa cadaaladda laakiin rag ka baqay anugu kulmi udub wadani mani tolayda in ahlag joojiyo tolayda ahlag joojiyo xisbiyadu qabiilka ka baxeen ya qabiilka ka baxeen laakiin saada umanka u socota dee kaamiyan kaba bilaa umanka anugu waanu hadlina qofkaas waanu sheegaynaa qofka dhaliisha markaa anugu waanu sheegaynaa faylashaanu soo saarayna haddii alayda faylashaanu soo saarna haddaa kaamiyanka inoo bilaabay anugu ina baan igu soo biirtay xatid u qaban mayne yarbaan ugu soo biiray qaad lasiiya ugu soo qaban mayne laakiin waxaanu sheegaynaa waryaa wax xukumi kara ayaa caqli leh yaa jiisa ku soconaya oon la hogaaminay ya yaa fishan leh yaa brogram leh taasaanu keenna insha allahu tacaala yaa sax iyo xumaan kala garanaya yaan hallaac ahayn ya waanu ka sheekeynna insha allahu tacaala guddoomiye dhowaan waxaad wadahadal la furteen garabkii xisbiga kulmiye shirweynihiisii ka cadhooday haddana garabkii wadani bay la fureen waxaana la leeyahay weliba dhinaca isfahan bayba gaadheenba oo dhowaan inay ku biiraan baa suurtagala arrintaas sidaad u aragtaa waa xor anaga waa nala fureen guddi bay soo saarnay ina guddi waan soo saarnay waanu isku imanaynaa haddii khayr la noo yihiin ilaahay noo yimaada noo yimaada haddaana khayr lahayn ayaa inoo iman ilaahay baan weydiisa subxaana wa tacaala